السلام عليكم داوودي الكلنتي وعن اوناكسن مركله اي برنامجكي قوسك اي قرنغه كسو دواده او تدباتكي بمر ايدن كغه يماده تي في كالسن استوديو ها او كله هي مغالده لندن برنامجكي وها الا بايدن سو ساره اسلام مركانا ايدن لا سوسيسا انيغو اه انا محمد يري هدبا داوودي تدباتكن برنامجكينا وحاينا كسو قادن دونا موضوع عن سدا او فوبين مدعيدي عن هره او سو قادناي انتي ني هره او لا سوتاي برنامجكينا قوسك اي قرنغه وها انا ku eegayna maanta qiimaha wada jirka qoyska Soomaaliyeed maxay qiimaha u leedahay in qoyska uu wada joogo hadii ay ahaan lahaayeen caruurta hooyada iyo waliba aabaha barnaamijka maanta waxaa iigu martay ah Nafiso Yusuf Qanyare oo iyadoo ah gabar Soomaaliyeed oo la shaqeysa Voice of Somali Community sidoo kale waxay la shaqeysaa qolalka ay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Westernka isugu yimaadaan isla markaana ay uga hadlaan arrimahooda gaarka ah conference-ka dhinaca telefoonka ee Nafiso waxay in badan la shaqeysaa qoysaska Soomaaliyeed hadii ahaan lahaayeen kuwada isku dhacay oo markaasii ay heshiisiiso ama hadii ahaan lahaayeen dhinacyo badan oo nolosha ku saabsan Nafiso waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga iyo waliba TV-ga kalsan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أنا محمد يرقاد بعد ما عصنت هذه إيو تيم كبر شقين هي يكسن تي في سيدا ونعكسن أيد متفق عنا يقصون دويسين وأنا ذي المهد نقيا دمانتين أنا سيدا يسلم إذا أيام كوب مهد نقيا لأن في السو أنا سيدا عن هرب أشياء قد تضبعت كان برنامج كين قويس كي قرنقة أنا وحين كسو قادنا إنا قيمها وذا شركة أنا adiga kan fiisa ahaan maadaama in badan aad qoysaska la shaqeyso wada jirku qiimo intee leeg ayuu u leeyahay qoyska alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah waa arrin aada u wanaagsan waa kaaga mahadnaqayaa mar labaad programka qoyska iyo qaranka ee caalam maxamed yare ee aada wado ee aada u aragto hooyooyinka inaad mataqaanaa arrimahooda inta wanaagsan aada mataqaanaa ay isugu ka hadli karaan arrimahooda adiguna aada qeyb ka tahay wacyigelinta ummadda wadajirku waa wax wanaagsan oo horta sida bannaan annagu qoyska markuu wada joogo iyo markuu kala qaaran yahay laba qeyb bay kala tahay wada jooga aada u wanaagsan ilaahay subxaana watacaalana uu jecel yahay kartaguna ma aha waa wax ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyay bannaan oo xalka mataqaanaa ugu dambeeya marka ay noqoto in loo soo dejiyo in mataqaan lagu kala badbaado oo qoyskii haddii arrimahoodu ay noqdaan arrimo soo noqnoqda oo xagga diiniyan iyo la eego in mataqaanaa ay bannaan tahay mataqaana xilli ay bannaan tahay ay jirtaa wada jooga waxa uu aada ugu fiican yahay marka qoys uu jiro wuxuu ku fiican yahay inuu mataqaanaa waalidkii labadii waalid iyo halkaa caruurta joogtay ay ku yihiin dad asoon haddii qoysku uu kala jajabo waxaa imaan karta caruurtii oo qeyb noqotay iyo hooyadii aabihii uu qeyb noqday qalbiga iyo mataqaanaa maskaxiyanba waxaa laga yaabaa qofku inuu raad uu ku reebo burburkaas baashaa ka yimaaday markii aanu eegno qaran baan anagu ahayn qarankii haddii uu burburay qoyskii marka wuxuu noqonayaa in asagana uu burburo qarankii markii haddii la waayay qoyskii sida lagu helaa way adag tahay markii calawood ogtahay qurbihii la yimid way ka duwan tahay wacyigii hore iyo xaaladda markii hore sida la ahaa iyo qaaradaha loo soo qaxay mataqaanaa waxaa lagala kulmay wada joog inay wanaagsan tahayna waa waxa uu qoys kasta uu jecel yahay amba uu ku haminayo in dadku ay wada joogaan ee wada jirkooda wax ku yihiin dadku aad baan kuugu mahadcelinayaa nadiifo barnaamijkeenan caawa amaba galabta waxa uu saameynayaa qoysaska Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin hadday ahaan lahayd kuwa qurbaha jooga iyo weliba kuwa weli ku dhaqan gudihii dalka Soomaaliya marka aynu ka hadlayno wada jirka marka laga soo tago caruurta oo kale waan dib u geli doono wiilka iyo gabadha ama hooyada iyo aabaha nolosha isku darsaday iyagu maxay muhiim ugu tahay in ay wada joogaan ama kala tagaan bismillah anabay horta dadku guurka in laga fiirsadaa waa muhiim sababtoo ah waa noloshaadii qofka ma aha inuu isdhiibo waa in badan horta gabadhu ay ka fiirsataa guurkeeda wiilkuna ka fiirsadaa sababtoo ah waxaanu ognahay markii hadda la soo qaxay iyo markii hore inay laba noo kala tahay dalka markii la joogay wax badan baa dadka mataqaanaa elinayay oo guurku dadda mata furuunka ugu yaraa
waxyaabaha keeni kara in mataqaan qoysku uuna burburina waxay ahayd ummadda inteeda kale waxqabadkeedii iyo mataqaan wacyigelintii iyo sidii markaa xaaladdu ahayd baa mataqaana yaraynaysay in mataqaana kala tagii iyo guurkii laga fiirsado wiilka iyo gabadha haddii laysku doono iyo hadday ay iskaansadaanba markii dalka la joogo wuxuu ahaa guur nadaamkiisu iyo saldhigiisii iyo halka uu ku mataqaana saldhigaya la wada ogyahay. Hadda maadaama qurbihii la yimid muhiimna ay u tahay gabadhii iyo wiilkii in ay mataqaana iyagu xaaladoodu ay ka tashan karaan. Marka hore waxyaaba badan waxaa jira runtii marka anigu aan dhexgalay oo aan falanqeeyey oon dhinac walba ka eegay ka fiirsasho la-aan dulqaad yari dadkii oo ay noqdeen mataqaanaa markii haddii arrin dhaco dadkii u ahaa mataqaan saldhiga u ahaa aan la helin oo arrinka hadduu dhaco dadki isku soo jeedidki isku xilki waa la waayay. maadaama dalkiina dadkii waalidiintii qurbaha caruurta joogta markay isguursadaan ama gabdhihii isguursadaan wiilashii wixii celin jir waxay ahaayeen waalidiintii. waalidiinta hadday doonaan way ogtoo markaan soo qaxnay mamayn soo wada raacin qurbihii marka la yimidna wax heshiis iyo arrimo ka hadlayo way iska yartahay. Waa run oo qurbihii iyo waddanka way kala duwan yihiin, laakiin marka aan ka hadlayno laba qof oo nolosha isku darsatay marka ay kala tagaan, adiguba waxaa tahay hooyo caruur haysata reer soo dhaqday ilaa iyo haddana ku guda jirta, in la wada joogo iyo in la kala tago maxay tahay farqiga u dhexeeya? Waa su-aal wanaagsan. In la wada joogo iyo in loo kala tagaa waxa ay ku fiican tahay in la wada joogo. kala taga maxay muhiim u tahay in la wada joogo? Muhiim waxay u tahay meesha tan labada qof wax isku darsatay fahanka iyo mataqaanaa iyagu isqaabilada isqaabileen iyo wada jacaylka shal isku guursadeen meeshii hadduu yaallo wada joogii wuu sii dheeraanayaa. haddii wixii lagu heshiiyey marka hore guurkii ila waa heshiis oo labadan qofood wax kasoo go-day, haddii la waayo waa kala tagiba imanaya. laakiin marka haddii ubad uu soo galo meeshii anigu waxaan leeyahay ubadka in loo turo oo wax badan laga fiirsado oo dhinac walba laga rogrogo. maadaama aad la shaqayso communityga soomaalida in badan qolalka conference-ka oo gabdhuhu ay isugu yimaadaan oo arrimo badan ay uga hadlaan oo noloshooda ku saabsanna aad la shaqayso halkaas aad ka hadasho, maxaad ka baratay ku dhex jirka bulshada iyo qoysaska? wax badan baan ku jiray. waan ku jiray muddo 7 sano hadda ka shaqaynayay qoyska islaaxa qoyska habeenka talaadadaan anigu ka wadaa qolku mahadab khayr. wax badan oo runtii aan halkaan lagu soo koobi karin baanu halkaa ku haynaa. waxaan isku daynaa horta maxaad islaaxisaha isu keentaan ragga iyo dumarka, gabdhaha yaryar iyo wiilasha, dadkan dhexe, kuwii hore iyo kuwii dambe, sababtoo ah taa horta waxay horta awalanba conference sidiisaba loo furay in mataqaanaa ummadda maadaama ay qarankii burburay ummadda 5 qaaradood dunida inay kasoo geli karaan aynu gabdhuhu ay wax badan ka baran karaan halkaas, inay yacni iyagu noloshoodii ay halkaa kasii raacdaan, kuwa cusubna aan kusoo dhaweyno, kuwa mataqaanaa ka dhicisooba guurkoodii aan dib mataqaanaa ilahoodii kalsoonida dib loogu soo celiyo, kuwa ubadka haya ee odayaasha kala tagana waan in badan baan isku dad badan guryo badan isku soo celinay way jiraan. yacni waxaanu samaynaa inaan marka hore hoos ka soo dhisno oo iyagii isfahankii wixii markaa ka dhexeeyey in laysku soo celiyo ubadkii loo naxo meesha joogay, markii labada qof meel dhexa isugu keenno kadib baan culimmada ugu yeernaa wixii diinta islaamku ay ka qabtaan markaa aan falo garaynaa raacnaa. Nadiif, waxaa jira in badan oo ka mid ah qoysaska soomaaliyeed oo aan qolalkaas soo gelin warna aan u haynin maadaama galabta aada fadhiso ee TV-ga kansan caalamiga ah oo adduunko dhan lagaa daawanayo. inkastoo aan ogahay, haddana waxaan jeclahay inaan su-aalkaasi weydiiyo, qolalkan markii gabdhaha ay soo galaan ama wiilashuba ay kasoo qayb galaan conference-ka, qaab caynkee ayaad u wacyigelisaan? ma waxaa u daartaan canjirada ay dhagaystaan? ma idinka ayaa la hadla? barnaamijyo sidaan oo kale, barnaamijkan aan fadhino kale miyaad keentaan adigoo sharaxaad guud ka bixinaya qolka umahatul khayr oo kale ka tirsan tahay? waa su-aal wanaagsan. horta conference-gu waa ballaaranya 5,000 qof uu deeqaa marka conference-ga 50 ilaa 60 qof oo maamulan uu ka shaqeeyaa 24 hours lagu furan yahay. marka anaga aan yurub joogno kale dadka yurub joogaa ka shaqeeya maamulka isbedelo oo shuftiyaa lasoo kala galaa sida TV-ga idinkuba aada u shaqaysaan. marka Australia iyo America la joogo waa la kala wareejiyaa xilliyo kala go-aan baanu leenahay. qoysaskan waxaan isugu keenaa brograamo badan baa ka baxo sida TV-ga brograamkiisa uga baxo bay qolalkuna ka hayaa shaqooyin halka laga hayo shaqooyin lamida ka baxa.
anigu programka aan wado marka ma soo maqdo kan qoyska qaranka aad maanta adigu awado wad ugu soo casuuntaaliyoon aan wado islaaxa qoyska iyo habeenka talaadada ee qolku mahatul khayr waxaanu samaynaa wacyigelin baanu sheegnaa gabdhahan wacyigelinaa gabdhaha waxaanu ka wacyigelinaa qaabka mataqaanaa gurigoodii reerkoodii ay u hanan lahaayeen taa waxaa kalifta inaanu maskaxda caqliga isu gelino dhammaanteen inta kawada shaqaysoo dhan iyo maamada qolka furtay maamar weyda in mataqaanaa ummaddu ay noqoto yuunit ay mid noqoto haddii mataqaan khilaaf u yimaadana annagoona maadaama aan gabar kasta gurigeedii iyo reerkooda aan raadin karin halkaa inaanu hawsha ku dhamaysano qolal hoose yara leenahay intaanu soo bilowno haddana aan wiilkii soo xirno meel hoose la isugu yimaado isla qaadaadhigno kadibna aan qoyska isku soo celinno wadaada u dirno qur-aan lagu saaro meelka halkaa gurigii dib loogu celiyo ma taleefonka baxaysaa qur-aan ka saartaan qaab caynka ah ayaa u samaysaan mise taleefonka heshiisiinta iyo wax walba iyo wadajirka aad ka samaysaan mise waa la kulantaano wixii horta anigu ukeen degana wixii lifon ugu tegi karo anugu tagaa sida hore hadda hawsha waa iga fududdaho waxaa hadda la shaqeeyaa voice of somali community oo ka shaqeeya galbeedka magaalada london gaar ahaan south hall maxamed yale iyo david aan la shaqeeyaa aanu arrimo badan ka shaqeyno xafiiska halkaas iigu yimaadaan wixii soo eryadeeda degan wixii kale iga fogna waan u tagnaa inta badan waxaanu ka shaqeynaa conferensiga maadaama shanta qaarado adduunka laga soo gelayo soomaalidan oo qays qura tahay waxaan isku daynaa marka hore wacyigelin iyo maxaadarooyin qofka qalbigiisii markii aad halato oo yacni wixii qaladkii saxii loo kala saaro qofku wuu hadlayaa wuxuu ku leeyahay maanta xaaladan aan ku jiro inaan dib uu noqdaan rabaa qaladaad badan baan sameeyey sideen uga bixi karaa waxay noqonaysaa nambarkiisa inaad qorato oo dadka kombyuutarka fadhiya qoraan anigu aan la xiriiro ama aniga iyaga iisoo gudbiyaan qoyskii wiilkiina aan gooni u raadiyo gabadha ee gooni u raadiyo war sugan aan keeno conferensi aan kusoo wada xiro kadib culamadakadib wadajirkooda isku soo celino reerku uu saa mataqaanaa ku noqdo naga aday aad baan kuugu mahad celinayaa daawadayaal weli waxaad nagala socotaan t v-ga kalson studiaha uu ku leeyahay magaalada london barnaamijkuna waa barnaamijkii qoyska iyo qarniga barnaamijka qoyska iyo qarniga maalin kasta oo isniin ah saacaddu marka ay soo gaarto 6:30 ama 6:00 saacadda uk ayaad kala socon kartaan halkan studiaha kalson waxaan idinla socosiya anigoo cana maxamed ah barnaamijka qaybaha dambe waxaan idinku wargelinayaa inaad kusoo geli kartaan qadka taleefanka ciddii uu dhaafana dib waxay uga eegan karaan youtube-ka bejka kalson t v halkaas ayaad ka daawan kartaan sidoo kale waxaan idinla socosiinayaa ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijkan qoyska iyo qarniga amaba igu soo kordhinayso tale amaba tusaale ku saabsan isla barnaamijkan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailkayaga oo ah qoysaska at gmail.com mar kale ayaan dib kuugu soo noqonayaa nadiifo tahay hooyo ku korisay dalkan ingiriiska caruur si kalnimo ahna kusoo koray sida aad hore iigu sheegtay bal waxaad iiga warantaa qaabkii aad soo martay iyo weliba sida ay kuugu suurta gashay inaad kasoo sarfeefto caruurtaadina ay ku koreen aniga may hadda family baa naga jirtaan laakiin caruur gabdhuhu markay yidhaahdaan waxaan kala talinaa yani ama anugu baan kusoo koriyay wadankana wax badan baan joogay caruurta oo yareerna waa la soo galay abla-aan qaar baan koriyay wiilka aada la socdo iyo makale wiil kaloo jooga hooyooyinka horta mid baan mara qaa horta inoo sheega ay tahay qofka bilowaandiga naftiisa hadduu u sheego waxa inuu mataqaanaa samayn karo waa inuu horta wuu samayn karaa waa inuu dhaqaaqi mataqaanaa inuu mataqaanaa horta mataqaa mar hore la yimaado hooyooyinka halkan dhibta taagan waxay tahay dhibaatooyin badan baa jira intaa waxaanu sheegaynaa wadajirkii baanu ka shaqeynaynaa in la wada joogaa laga shaqeynayaa hooyadu waxay rabtaa inay ubad wanaagsan soo saarto waqti iyo waayay qaadanaysaa sabar fara badan bay rabtaa ragga iyo dumarka waad ogtihin labada dhinacba qaladaadku ka yimaadaa haddana sidaasay tahay waxaa badan kelinimadii hooyadii oo keligeed wax korinaysaa badan markii aad u dhabo gasho oo weydiiso way dhacdaa qofka markuu hadduu yaraan ku guursado oo ay arrinku ku dhaco marka labaad waa inuu ka taxadaro oo mataqaanaa arrinkii qaabeynteedii iyo qorshihii balaankiisii uu ka fakaro laakiin inta badan waxaa moodaa brograan socday in dhexda laga soo galayaad moodaa oo qoysaskii ay hadduu bateen hooyo keliya wax korinaysa haddana saasay taa eedi waxay ku dhacaysaa qofkii maqnaa qofkii maqnaa markii baaritaan la sameeyey xataa waxaa laga yaabaa inuu isaga nafsarkiisii
يعني ودا كان مركز ليمي وقتهاي ودا ما ذا نمكان شغله بكده ولتهايو بدك يمكن أغلب كي أسكوس حريشروا أسكوس حريشروا قبل هذا الصور بعد نقطة وحلا تبيشر أغلب كان يكون مقا أو منطقة ما نيك يكون مقا هذا واحد مودا ماشي وكب حركي قويدي مكا إني مكورس كل جد إني ما صار صارتو تيالة وأتكاره صارتو أسوسايتي نعاون شنو بنشوفه مركا إن ترى الجودو أنا ما ببحني أو ما ببأم بحنا روحته سيد أبمان تبرقان كبوية إن متقنا ونشوف واحد من أحسن يعني هديه دعارة إن ده بيجي كرر لكن مركا لبعض إن كوجد إلهم يعني كفر جناته أو وحي أب قبطان مقبو أو يعرف سو شيء سته هيسمي ذركيه حرشة جورج أنا وحن ما تربنا أنا واحد بدن كفاية إن كسوق قبل كاج برنامج كان ما دام أعطاه هو يسوم عليه عرور كرسي إلا يهدف ملك جانتك وهيسا إن كمون تجا عاوز أسياب كل دون أنا أدي كان ذيف أهان واحد كسر مرتين نوش الله بقيبوت ما حد كبرتي مركي كل جا عرور تأذكرنيس يهدون يقول كرني ووقت جاب بعض حي وحس كده من معه ما حد كبرته أو ما أنت قبلها قد يجي سامي بعيشة وحي ممكن في إن أنا متقول إسك الشقيه سنين ده أو السكان فاميلي أو هذا الحمد لله رب العالمين إلى سديت القف ناس سديت القف بذكر الله في أمس وكان هو يدوم روا عروته دي دعوة قارج عن تو كويستان الدعوة أنا يعني وحن كبرتي ما دام عن هو يكل ما كان رح سوق رسمة كهرة عنها هذا لكن الحمد لله سوق شيء بنشوفه ما أنت إن شاء الله إنا نوقف كرا هاي شاء الله ما أنت أي كرا شوكته ما أنت وذي شركة يكون أحسن تار أرن لها لكن وحي المرأة كواد إذا أنا هذا مرة بعد إذا سأنا استمع ما بقى يسوق وحينا قدر بقى كل شيء بقدر ويان لكن وذي شوكة يكون أحسن تار مركي هرة تعب وياه تو واحد بس كوري هو يوم بان كوس كوريسي بركي بركي لتشوفه هو يوم كنا وقتها يو أما هذا يو سر وسارم أما هذا يو كبر في أما هذا يو جمل كأدي بيحكون شفته هذا واحد مودع مركين أنا أدنى دراسة أسمية أنا كي إنه هرت وده تشوفه أدنى وأنا أسمية هاي هو يوم على غرب إلى سفر بدل المجسو مركي هرقي هذا وكذا دوين تايو مركي هرقي كذا كذا حسوا كوريسي ما كذا ميه بدأ إن بس لا ده صارت أودك وكاربا أبو كاربا أو متعدو كريو لكن هذا ماشي نقطة نور بجانتار وسيلة دون تودا قرن ودر حرا لي مدو حرا ويرات كانسا جبها إن وحن كوترنا يا عاو الدوان يوم أتكي جاري مرة برا عن كل هذا كوا كمران كروح حرا لو شجع إنه وتشوج متقع إنه وتشوج يقول حرا تهاي خلاص كده أنا إن حليه هذي حلس من سنة ومد أنت عقلك دينك وصاحبك لو ببيو لكن أنا بعلم برشة لقاعته ومسود وين برشة لقاعته لكن هو يد كل يوم نال يد أنا وحلي وتحجي لي أما أذي كتبي أما كبنتي يد أنا مسود وين أنا وكلمات ياسين أنا ورعون أنا وحلك أول عطك أنا أقل جنا لكن هلا جت حضره ومت صوب بنا يسا حد واحد من بني آدم سكر ليسو يعني قفل بنا مركو سجى هلا أدور يسطو يسجى سلق من أتيسا مكا أقمن يعني لما يبنى عبد الرحمن ده هدرتان صبر كي نصير هاني أنا بروح أنا كنت لينها أو أنا كنت بحنا يا منطقة أنا أدفايس أو مسكحة كريس إن رشوكت يكون روح بلانت هاي دقاب إلا سمية ولا بدنا عبد الله صبره هدينا بدنا صبر كلا جوا هو يدعو صبرته تعالوا بتسوي شيء دنيا واحد هاي صبر كفائدة دي سارة سوء أكل إلا صبران رشينيا إن مرك اللي جهد لا يقبض كي كده حما بيرم اللي بلغ فوق سكتمت إن مرك قيسك أول ذا شو محل مهم قلتها عرور تيرير وقتها أردتوا إن ومهم إلهي سبحانه وتعالى وهي ونسي بدك على هي سن مانتا الله سي لكن أنا إلهي سبحانه وتعالى عقل ونسي أولاد أنا وحي أبا هانتاي مسكح وناكسن عقل وناكسن في القرآن لا بدو ورد لك سوى استوصال وكدوا يا ودكتها المها لا بدو ورد كسوى أكتلا المها هلك ورد كي ماذا ودكتها دي فرس وحاول بحي بدوين وحاول بحي ilmuhu waxa saameyn bi ku yeelanaysa qalbigiisa iyo dhaawacaysa wax barashadiisa maadiga iyo diiniga wax laga yaabo inuu sidoo mataqaana hooyadu aragto cunadii karnaysa dharkiisa hagaajinaysa rasaaqadiisa raadinaysa wa shaqeynaysa yaani inta uu la kulmaysa bayar ilmuhu xanaan u geeyaysa waqti lama qaadan karaan laakiin marka laga yeelo jiro waxa ku wanaagsan tahay abin ku shaqada tago anoo kale waxaan leeyahay waqti aan arud ku shaqeeyo waqti aan aqligooda maskaxdooda ku hanto waqti aan mataqaana dadka kaga celiyo ee banaanka taagan waqti aan tuugada kaga celiyo waqti aan mataqaana وقت أن جلين كنا مركز لكن مك أن صبح إحنا شقوق الله عرضت له إحنا نرجعه المهم وسوي كنت أجي نكسر عليه ووقت أن شيء كسر أنا وينه هذا ما أصبح وماشوا كبحياء وتشوف يكون ربنا تعالى نقول لها
نظف أد بنكو بما هاد علينايا أن برنامج كان وحو قصايا قوس والبا أو صوماليات ماشو أدون كتوغو أن مركا أنك هالينو أن ودنكي أنك نمد إيا صوماليا أن هادي غيركو أو كالطوغو أو هيري أبا أي كالطغان وحاد عجرتي أن عرور تاسي أن أما أبو أوقاته هويدو أي ويسو أما أبو هويدو أي قاطو كالي أما دروفو تيري أوغيد قرابي دلسيو كالي أنا محاد كلا تلينيسا تديوغي أنا أنكاني بدو كالي إيو ودنكي أنكاني بدو كالي هادي غيري تماد أما بربر أوي مادو سيدي فاميليغاس لغو إلالي كرا إني وذي تشوغان وذي تشركو ذي لغو إلالي كرا محاد تلا غسينيسا بسم الله أنا وناكسن أن أرتبالك إمركا عالمي تشوغني وأوقتاي وحبا ذنبا لحيريني بالدقان بدل مشرين نقول بأنه صدق هذا نبرسك وعلى مشرين نقول بأنه هذا وضع يلي يدي مكي صوف فلسطين وقال يمكن نسكسوا عيال الربو يلي يدي لبدو جيس وضوك تهي بالكي مركي لتشوغي يهاركنا وإنه كانت دوان تهي هورت بالكي دلكي تشوغا عدي عروتي المكاتبو المع مصروف كوذا وضوك تهي وعدو أبي إرادو مصروف كي مهيو قمدو عروتي سكديكي شرتي هذي قمدو عروتي لكتانا وعلى قادي شري نيكا ريركي ساقا دانو اما ييدي هايسا اما ايدي هايسو الماسو كوري شري مضام ايه او مسكحية لي اقليو كوري شري قارو اسكو شران حوغا ديبو داعو كوي مادو اما آية كوريسو اما وحلا غشبت لكن انت بدل الماسي هو ييدي لمي اللو بشرين وقدرها فراح بدلنا ويشري شرت لكن وكو يرين وضط هال بقان ايه هال دين ايه هال مضام هيستانو هين حد حد قدامي كليلي هدي لك رتبو مركز الحبرين هو يدوم لا بيوس كتير هو يد مركز يد غشين يد كي واحد على هدي لك رتبو ثم نذا قار إني بإسمائهم بإلمهنا أي قرابة أذان هو يدينا أي غير كل اسكاس ما يستعبين أو بتكل اسكاس ما يستوكله إن كوا سو كلام حد الشيء بس كوا سو كلام حد الشيء بس كي واحد على واحد على عدي هاي سامة كمزوجين ده قار إسا كوا بدلوا هيا هدي ويشران ونبنا هاي لكن وقفكي بلعني اللوني بالشخصية دي سي سيوان لغو إلا عليك كان لك سوكو إلي بستاس أن وذا تركي آبها إيهو يدا هدي إسوايان وذا تركي إلمها إيهو لبا آبها أما بهو يدا سيدي إلمها وذا تركو ذي لغو إلا عليك وذا تركو ذي لما إلا عليك مربع دي لما دي والد ما شك بحي إدي مركز هيسا ومبا وترسفير هيسا ومعنى أقبل هيسا إدي هاي الهيد إدي أسمرك وحالة غربة كلية إلا ما تقامى إلما الحنانة دي يدقانة دي إلا ريان وإلما سي الله كعبس له وهيان هل كان بوا دركت إلمي مركي لك رتبه هو يين بدل واحد شنو صار بوفي وقربها سوى هذا وهذا الكيسس كل حتى كل شنو إلمي الأضيء كرابتي يعني مركي تري مو تهريبي يعني حارضة لو عصف كلام نبلا ما سوى تهريبي قوسيس بدل أرنك هسكو بعيار مولك وبربر واجتا قبل بوا حاجة ورقضي يدري بسي وتهريب كسوى مقام إبت كبرك يا مركي حرالي أضيء أضيء بسلام كرام مسجور سريع إن أقف له أني هو بعيا أو بعيا ما كعيد لي شيء ما كهك جبنا بدي ستوع عاد وعمل ساعة روتي والكي يعني عيد لي شيء ما كصار رأس تحضر ولا كعبس كل شيء إنه وهيسه لكن ذلك الصومال يدك تشوفه سيد أنا أول هاي أول نوفمبر شيء دماغي ويجران لكن هالك أنا أكدي بعتبر من بالله هاي هالك أنا أكدي بعتبر أنت إما الدين تيسي أقل قل جريسة دخل كيسي كجر كيسي وكان وريلي يعني بعتبر كل ما نسوا هالك أصير مو هسكت دورة بحسك ده يعمل مقالش بحسك وحيس أنت وحكم كوريا سوسايتي حوغا متقان كدون وريكم خيران يا مرسلة يا هلو إن دين عكلا إن نظيف وحان إيه كرنا وذا شركي رمت أها إن وحو كل ما ودمدان وسترين كان مركي آن نميذو كالي أما بقربه كالي ميلو بي أحاتبا إن وحاد عدا إن هدي فاميليجي أي عرورتو دي سيد اللو بطالة قلي أكر قرين وايان إن إي بطوطل اللوميان إن فاميلي دا سو كالي محاد أشيغي سا يكو ينها يستبع دا عرورتو دي سيد اللو إلا لكرا وذا شركة عرورتا إي فاميليجا أو آن عرورتا سؤول منو إيسن دولده وقاضا aan waad ala aan waan waan waxa dhacda wadamada waxa dhacda inta badan waxa loo sgaray waalidinta xogaa aan maslaanahay wal hadda sanadida hore ay hadda ka fiican tahay xogaa isku xirki marka conference sidii sameeyney dadku aan wacyi gelinay isku sheeg sheegeen yani meeshii nidaam ka socdo waxaan mudan inay xogaa sidii hore ahayn oo gacan aan kula jirno hadda waxa sameeyay aniga een xafadaha lana waxa ka sameeyay saddex xafado hadda ma taqaan waxa ka sameeyay group ayaan ka sameeyay ka warhaynta qoyska شنتي قبرود بوحانو سمي حافظ هذا حكا بلابوي جبل لا تضبق قبرود بالحد هينا وحي كور هيان قويس حافظ وحي حينداب انت حينداب اسكو عمي كور هيان هدي قبر السو قرصدو حافظ السو قشو لا قبلي مركي أنا عروتين القرآن قرصدان وحي روا ضد بتاقن وحشو شاقا وحشو شاقير الدونيا عما قويس كورو تاقناب يعني إنو ذا شرك الإيراني مكو حان سمي أنا قدرت عن بلابي إن أما تقانا حافظ وبقى كأبورو ضد إلالية
inaan xaafado baka abuuro shan gabdho shan hooyo oo isku xilsaar ilaahay dartii u shaqeeya qoysaska cusub ee soo biiray ka warhayntooda yacni haddii dhowa lagu soo baxo oo la yidhaahdo anagaa markaas jooga eedanka sandegaraha dareeska sandegaraha hadaa wax iga baahataan haddaad foolanayso haddaad umulayso waan kaa warhaynayaa reerkata waan kugu wacaya reerkiinii yacni markaa waxay aan ogolaynaa waan ilaalinaynaa qoyskii burburkiisii iyo wada joogii labadaas qofood kusoo baxa marka in gabdhahaas ay kusoo baxaan ay noqdaan mataqaan dadkii waalidkiina ugu yeeraan kar wixii markaa dhacay inay ka warhayaan in gabadhii wiilkii yacni la meel maslaxeeyo haddii ilmihii laga sii reebi waayo anigoo kale aan ka sii reebo hadday gaadhi baranayso aan ka fududay odagii ushaduu shaqo tagayay anugu waa sameeyaa xaafadeeda waan ka sameeyaa xaafadaha kalena waan ku advice garanayaa kuwa hadday maqlayaan kuwa badanoo hadda xilkoisu xil taagay way jiraan oo soo diiwaangeliya ee yiri maxamed amiin ay nagu dar anagaa iska ilaahay dartay u shaqaysanayno sidaa waxaa lagu gaari karaa marka ma waxay ku caawinayaan qoysaska kale oo soomaalida oo kale si lacag la-aan oo kale oo friya wax jaajo ma jirto inaan maadaama qarankii uu burburay qoysaska ilaalideeda inaan qoyska ilaalino hooyo walba ee mataqaanaa iska wax u qabso sidii dalkii looga shaqayn jiray in looga shaqeeyo shantii gabdho meel deganba xaafadii ka warhayaan wixii ka dhacay waa arrin fiican waxaa jirta qoysas badan oo qoysaskeena soomaaliyeed ka mid ah khaasatan dalkan ingiriiska qarka u saaran inay kala daataan haddii ay ahaan lahayd inay ishayaan hadeertaan amaba haddii ay ahaan lahayd in dowladda hoose ay soo faragashato caruurtooda in la qaato ay ku siganto process ay ku jiraan kuwaasoo kale sidee lagu badbaadi karaa maxaad advice haysaa amaba talo waa ku jirnaa hadda ilaa afar qoysan hadda haynaa haya oo arrimahan hadday ku socoto ma dhanka caruurta mase dhanka hooyadaaba waalidkii oo caruurtii laysku qabsaday wada joogi waalidkii wada joogo iyo qaaran wada joogin kuwa aan wada joogin oo loosgarey caruurta loosgarayn rabo inay burburaan caruurtaasi ay ku dambeeyaan gacanka kale oo mataqaanaa aan u baqayn way jirtaa laakiin waxaan cadhabi hadda aan abuurnay voice of somali community waxaan register garaynay dadka caruurta ay ka kortay ee caruuraha haddii aan u baahano ay qabanayaan hooyooyinka caruurtii ka kortay ee caruurta inay macnaha haddii laysku qabsado waalidiintii hadda sida hadda qoysaska aan hayno kale gacantiinu ka baxaa laga baqaya waalidiintii ilmihii in laysku jiijiido dowladda way diiday waa idinku soo heshiiya haddii kaletana annagaa meel saarayna waxaanuma kasii fakarnay oon kasii fakaran diyaariyey inaan mataqaanaa qoysaskii ilmaha lagu soo celin lahaa dad guri haysta oo mataqaanaa barteen foster caren oo caruurtaas aan usoo celinno waa noo diyaaro hawshaasi waa registerka waan haynaa hadda qoys arrintiisa aan ku jirnaa jirto oo saddexda qoys marka qoys ahaan usii darantaa arrintooda hooyadii xoogaa caruurtii lagu haysto oo lagu haysto hooyadii caafimaad darra ay soo wajahday aabihii baa haya aabihiina lagu caawiyo qaabkii mataqaanaa lagu sii boodi lahaa reerka intiisi kale haddii uu u baahdo caruurtiina kuwa yareero kaleeto in mataqaanaa qof dumar aan u dirno ee cunnada usoo kariso ee guri kasoo gaajiso maadaama aabihii shaqo uu aadayo oo laga rabo dhayn lifeki kale caruurtiina uu hayaa wuuna shaqaynayaa shaku aadayaa hooyadiina mataqaanaa xoogaa ama waa dhaqaaqday oo qaar baa gabdhihii shishada tagaya qaar baa howlaha loo darin tagaya sidaa moodaan ma aha gabdhuhu gabdho badan wanaagsan waa jiraan gabdho badanoo lagu dhibaataysan yahay runtii way jiraan arrimahaas dowladdan waxay ogoshahay ee weliba dowladda ingiriiska anaad ugu ammaanayaa runtii yacni inay masoo wacaan yihaahdaan maxaan ka qaban karnaa arrimahan oo kale yaa u ah eligible oo mataqaanaa arrintan u ah ee inay hayso caruurtii anigu register baan sameeyey listi dheer baan hayaa gabdhay soo diiwaangeliyaa jiraan oo mataqaanaa dhinacaan iilin iyo north londonba oo haddii caruurtii mataqaanaa ka baxaan gacantii loo baqayo hadda sida foster care oo kale ku jiro in lagu wareejiyo gacan soomaaliyeed aan gacan kale naga aadin taana arrinteeda waa diyaarinay oo dad habaysan oo isu diyaariyay oo isu qaabeeyay baan nahay marka laga hadlayo qiimaha wadajirka barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa qiimaha wadajirka qoyska haddii ahaan lahayd caruurta hooyada qoyska wada degan oo isdhalay siday u wada jiri lahaayeen iyo qiimaha uu leeyahay wadajirka marka la yidhaahdo wadajirka inta badan waxaa lagu eedeeyaa dumarkeena soomaalida in wadajirka aanay saas usii qiimeynin oo sida loo yimid wadamadan qurbaha oo raggii inay hore usii saaraan ay u fududahay maxaa ka jira arrintaas maadaama aad dumar badan oo soomaaliya la shaqayso
قبل ورطة إن قبل بدنو ونعكسن ويجران لكن قبل بدنو أرنتا كون جوين ويجران والله إن أرنتا نيمكو أنت بدن ما هذلان ربط حقيقة أنا وان دحق لي ويسس بدن أنا أرمي ما هن دحق لي رجوا سأوك تايم رجيم أبغى أشحي أسلوب تايم فريسة إن كان حتى دين تيسو إن بدنين حقيقة إنه هذلا ما أقوله أنا قدوم ردان هاي يعني وانو هذلا إنه سوتوه رئيس كان هاي سام أنا قاعد سينيو een abayaal badan dibana runtii jiraan lama oga wadankan research lama sameey laakiin inta qoys ee anigu aan tagay ee xisaab ma aadna wala xisaab ee aabo u joogo arurtiisa haysto gabadhii la karin laayayo 5 in the morning soo galayse intee shishadiska aado ama baartiiska aado way dhacdaa wadagu leeyahay qatiyada taaganahay arrinkan hadda badalin way wax kala imanay oo aabi ka fakaray arurtiisi lama wareysan oo inta microphone la qaatan lama dhex galin sawto dhaqanka dhaqanka ilaalinayaan baan anagu leeyahay dhaqan bay ilaalinayaan rag sawto kama hadlaan inta badan runtii laakiin aniga ku dhex jiro ee inta isku maslaxeynayo ee inta dhaawaya hadda waxa jirta dad badan oo arrimaha ku jira oo nagu tagnay baliska shishada gabadha kale ugu dirnay ka soo celinay waan waa la galnay xaaladda mustaqbal dhexda isugu yimi haddana balantii ka baxay odagii odayaasha biyay ku dhibeen maxaa loo yelnaa waan kan ilmiina nima la saari karmaa oo ilmiina medication meel fog ka gaaray yaani dhibaatooyin fara badan baa ragga iyaga haysta waan la wareysanin oo ma taqaanaa in dhibaatooyin oo ma taqaanaa hoosa jira aan cid ogeyn ee abayaal badan oo shaqeysto anagu waxaan ku caawinaa abayaasha shaqeysto oo ku soo dhaweynaynaa oo nagu mahadnaqaynaa iyagoo mas-uuliyaddii banaanka qaatay midda gudahana way qabteen wixii dhimana allah u dhamaystir laakiin waxaan ku caawinaa inaan gabdho u dirno gurigii iyo cunadii iyo agabkii ka caawiyo xaafada waxaan ka diyaariyaa inta karaankayga ah aabaha lagu dayay ilmihii yacni ama qofti dumareed ama ay ka dhimata allah u naxariiste ama ay u nooshahay oo xaaladda la fahmi waayey in asaga uu shaqadiisan aado waxa ilmaha yareebna dadka iskuullada tagayaan kala ballannaa reerka isha ku hay abayaal badan baa hadda xiran ood og tahay oo waddankan ku xiran kuwa anigu maxkamadda usoo taagnaa 7 sano nagu xukumay howlo badan baa jira hooyooyinkii dacwadeen oo kale miya kiisas baa imaanaya kolley ba layskama xiray qofkii kiis baa ku imaan kara laakiin dayaca halkaasi ka baxay ee wadajoogii iyo wadajirkii qoyska meeshii inuu ka baxay gabdhuhu dulqaad badan ha muujiyaan baan anigu oran lahaa dalkii markii la joogayba wax badan baa loo dulqaadanay wax intaa ka badan waad socodaad xasuusataayo aabayaasheen intay gobolta gobol tagaanay askar ay noqdaanay shaqeeyaanay afar bal shabdood ka bacdi ma jiray xaafada laga guuro xaafadkan la degay marka hadda waxaa soo cusboonaaday un keliya waxaa isleeyahay system cusub iyo aalad cusub baa la tagay dadku gabdhihii xataa qaar baa chatka isaga jiraan ka baxeen facebookyada fadhiyaan waad aragtay waxay ku mashquuleen howl aan dantooda ahayn tii xataa ilmaha looga tagay iska cabanay soodiya laga tagay iyagoo dhahayso bay arrimo kale mashquul ku tahay marka qoyskii wadajirkiisa in la ilaaliyo oo gabadha hooyada soomaaliyeed hooya dhuma raba inay run noqoto la rabo waa hooyada hooyeed ku dayata anigu waxaan oran lahaa marka gabadhu ha u dhaqanto mataqaanaa hooyadeed siday u dhaqmi jirtay waddankan gabdhuhu markaan arrimahaas aan ka hadlayna waxay ka andacoodaan dalkii lama joogo dalkii lama joogo laakiin qofkii ma tahay shaqsigii soo ma tihid soo qofkii ma tihid marka dadnimada in la ilaaliyo damiirka la ilaaliyo caruurtan koraysa naftirkeeda maskaxiyan aabaha waa lagu weydiinaya ilmuu aabaheen aawaway ku leeyihiin ilmo gabashan jira waxay ugu tirintay soo wacday aaba maxaa ku dhacay aabo kabadhaysu maqan yahay marka way la soo xirirtay qaabkee marka hadda ku soo celiya in dalqadiina way dhacday yacni way dhacdaa marka dadkan in loo wacyigelintooda maadaama t v-ga fadhisaan oo brogramka wanaagsan aad calabay noo wado bal wacyigelinta aada u baday oo dadka bal wacyigeliya hadduu ilaahay idinkeeda leeyahay waa arrin fiican aabayaasha iyaga qudhooda reero badan ayay kala tagooda sababtooda yeeshaan maxaad iyagan halkan uga gudbinaysaa way jirtaa oo ma dhahay aabayaal badan baa hawshoodii mataqaanaa shaqadii gurigoodii dayacay laakiin aabaha hawshiisa dayacay isaga qudhiisu mataqaanaa hawshiisu waa in mataqaana dib loo eego oo isaga maska lala xisaabtamo yacni meesha tani de dadkii waxaa xukumi jiray baan ku yihi qaran dhan ay jiraan qaranka haddii la waayo qoyskii in la weynaya waa wax mataqaanaa wax diidaya ma jiraan marka aabayaasha ayagaba howlahoodii iyo gurigoodii dayacay intaan ula hadli karno wuxu sheegi karno warbaahinta u dhaafsiin karno waan u dhaafsiinaa waanu dadaalaynaa iyaguna inay dadaalaan waan rajaynaynaa ay mataqaanaa ilmahoodii iyo guryahoodii ay hantaan mas-uuliyad culusoo ilaahay subxana watacaala saaro beri la weydiinay weye qof kasta hooyadii aabahaba xuquuqdii waa la weydiinayaa gurigii gacantaada ku burburaana mas-uuliyaddeeda beritool adiga qaadanaysa aad baan kuugu mahadcelinayaa daawadayaasheena waxaan ku wargelinayaa in barnaamijka uu soo gaaro qaybihii dambe xilligan wixii ka dambeeyana ay nagala qayb qaadan karaan qadadka taleefanka inagoo mar kale u mahadcelinayno daawadayaasheena iyo weliba martideeda qaaliga ah Nadiifo Yuusuf Qanyare Nadiifo in badan waxaad la shaqaysaa communitiga
marka reer oo burburo ama bal kala tago wada jirkii la waayo aabaha iyo hooyada kee saameynta ugu xoogan ay ku dhacdaa hooyada ku dhacdaa hooyada waxay ugu dhacaysaa dhibaatooyin fara badan baa hoos imaanaya waa hooyo hadday doonto markaas umul bay tahay marka ku dhacay hadday doonto asaay bay saaran tahay odagii baa ka dhintay qaarkood oo yacni markaas waa hooyo odageedi weyday haddii odayga uu iska dhaqaaqo gabadhii umula waxaa laga yaabaa inay psychology maskaxiyan ay wax noqoto sababtoo ah waa markay u jilicsantahay sarirta saarantahay caawimadii doonayso wayna dhacdaa inta badan waan aragnaa waa waxyaalaha aanu gaari karin la'nahay sida aan xalkeeda u heli lahayn hooyo waxa halkeysa afar cunug waa ma shan cunug isku nug haysato odag isaga tegay labana bushteelka saarta labana aana kaxayn karin oo darafyada haysato taa marka odaygii marka uu meeshaas ka baxay gabadhaas culays badan baa soo fuulay waxaa laga yaabaa inay dhibrashar ku dhaco in mataqaanaa caafimaadkeeda uu si noqdo hadhowta waxay noqonaysaa maadaama qurbana ay joogto inay gacan kale ilmay galaan dadka intaan ognahay waa tirkoob waxaan ahayna waa anagu dad yar dadka marka waa malaayiin dada intaan ogeyna qurbaha joogta ka waran lama xisaabi karo halkaasuu bahal ku cunaya marka anigu aabayaasha waxaan dhihi lahaa idinkuna sabar badan muujiya halka hooyooyinka iyagana aan ka doonayn inayna saddex jibaaraa sabarkooda aabayaasha mar ama labaan leeyahay hooyooyinka laakiin waxaan leeyahay idinku laba jibaara oo dulqaad dheeraada muujiya oo mataqaan u dulqaata odagii barashakana la qaybsada laakiin arrintani waxay caqabad ku tahay aan leeyahay marka hore bilowga guurka bilowgiisii bargoraha socdayn baa dhexda laga soo galay baan isleeyahay sababtoo ah gabadhu hadday markay guursanayso arrimaheeda ay noqdaan arrimo ay ka warhayso iyo ciddan ay xiriirka la yeelatay iyo wada heshiiskii ilaa koont wax in lawada qortaana waa hadda waan soo dhaweynayaan way fiicanta gabdho badan baa awal iima sheegin markaan arrimooda galay saasuu marka hore ugu yiri hadda sida in wax lakala qortaana wanaagsan tahay oo ummaddu ay noqoto dad nidaam iyo diinta islaamka iyo mataqaan dhaqanka siduu ahaa midna baan ka tegay marka laga hadlayo caruurta ku koray wadajirka qoyska iyo ku koray hooyo keligeeda ama aabo keligeesa marka laga hadlayo waxbarashada kee ku wanaagsan waxa isu dhow maaha labada waalid caruurta ila joogto niyad kalsooni buuxday haystaan cid alla ciddii soo weerartaan way iska celin kartaa waxay og tahay gadaashoodana difaaci uu joogo hadday macalin noqoto hadday arday noqoto wax alla wixii banaanka kusoo weerara waxay og yihiin in gurigii looga dambeeyey oo dad mataqaanaa isku toosan ay joogaan oo ilmahaasi wuxuu haystaa difaac uu haystaa weerar buu geli karaa sababtoo labadii waalidood isku duwan baa ka dambeysa marka laga hadlayo midka waalidka keligaa kusoo korayna waalid keligiisa waa qof qeyb maqan tahay waa qof qeyb dhan ay maqan tahay waa qof qalbigiisii ka fakaraya cunnadii dhaqaalihiisii ilmaha yar mataqaanaa asaga banaan kuxayntiisii ma kubaddii banaankay geysaa ma gurigay ku haysaa ma iskuulkay geysaa malcaamadda geysaa hooyada barashar baa saaran hooyada keligeeda aad buu culays u saaran yahay waa jeclaalnaa waalidku inuu wada joogo haddii mataqaanaa uuna wax duruufo markaasi adag oo ama ida kala kaxaysa ayda jirin in la wada joogo anugu jeclaan lahaa in la kala tago oo qoys uu kala fogaado waa wax yaroo ku xiran kelmado aabaha afkiisa ka soo baxo laakiin in la isku soo noqdo way adag tahay waxaadna ka shaqeysaa arrintaas waqti intee leeg ayay kugu qaadata aabay hooyo isfuray amaba kala carooday oo kala guuray inaad isku soo celiso wallaahi waqti fog bay qaadanaysaa laakiin waxaanu isku daynaa markaa inaanu labada dhinacba aanu u tusno usoo qaadano guryo burburay siday ahaan jireen meel laga guuray iyo meel maantada degan yahay inaan isku mid ahayn waad og tahay marka waxaanu samaynaa waqti dheer waxaan gelinaa hooyada inaanu la soo hadalno oo iyadoo aan soo dabcinno oo dabacsanaan badan la timaado odayga naftarkiisa wixii markaa lagu qaldanaa inta badan dhaqaalaha haddii laysku qabto ama haddii arrimaha laysku qabto odogto dhaqaalahaas inta badan laysku qabto ay waalidiinta isku qabtaan in meel dhex laysugu yimaado oo wada jirka laga shaqeeyo inta badan guryaha waxay ku burburaan waad ogtahay waa iska dhaqaalahaas ama qof maqan wax udarkiisii ama waalidkii waxtar iyo in marka hore la eego gurigaada ay xaaladiisan aada u jeclaan lahaa maadaama caruur ay ku korayso caruurta lay u baahan tahay xaalatu mastuur inay xaalada wanaagsan ku koraan in caruurtii mataqaan ay maqlaan waalidkii marka waalidka markaa labada dhinac la soo hadalna kadib baan isku keennaa culumadaan u keennaa kasaa loogu duceeyaa halkaasaa mataqaan isku raacinaa kuwii kale maqlaas ugu keennaa sidee ku ogaataa in dhibaato ay jirto oo dhinaca isqabadka qoysaska oo kale ma iyagaa kula soo xiriira ma gabdhaha qololka conference-ka intay soo galaan ay dhibaatooyinkooda ka sheegtaan qaabcaynkee ayaad ku ogaataa marka hore inta aada gelin arrintaas marka hore bargoraanka markaan furfuro oon ka hadlo soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad warka markuba isgaarsiiyo gabdhaha xataa hadda waxay sameeyaan anagu waxaan ku gaarsiinaa wacyigelin
مركان وايجل إنه قفكي مكونو كينيا أما محاضرة دي مركز لجهد لي أو شيخ وكاد لي هو أنا جو قصيصة قف مركز وكاد لي بروبرم كهستي مركو وكاد لا مالي بروبرم هستي كلنا بركة قصير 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 يا حضر كم قناة إنه كل كوسوا يا أما فيسبوك كقاعدنا يا نبركة قدرت كتشوفه مركز يجلس حريرية مركز عليا أرنت ما ديش شكت أنت كقرو إني أكل أنا صور استو إني أكل الرادي أرن كاس مشرتة أنا جو مسلاحة qofkii hore ku bishigay hawshu si uu shirsi waa inuu adigu soo baaro shakhsiga aad tahay arrimaha qabato inta badan waxa la kulmaa waad ugu faraxsanahay oo alxamdulillaah rabbil caalamin waqti fukka sawirid qofkii garanayo baan la kulmaa hadaan taleefan u diro ilaado ninka odaga noocaas ay soo diray ama gabadhu waxa raadaa ninka wiilka waa gabadha san ka socda qeyr maato qeyr baan oo shakhsi oo maslax baanahay arrinka islaaxan u socda marka arrinkaas ay igu sheegan baan culimada u soo xiraa culimada marka labadoodii dhexdhexaad ka noqoto arrinkan ka saar lagu soo gabagabeeyaa ducada kooban mahad celinaya ee qadka taleefanka ayaa daawade nagala qayb gal roo barnaamijka ku jira assalaamu calaykum hello hello waxaan filayaa inuu daawadahaasi uusan maqli karin ana mar kale ayaan dib ugu noqon doonaa ana marka aad culimada u keentaan oo kale oo qoyska aad soo xirtaan culimaduna ay la hadlaan ana culimada kasta kow gabdhihiina an maxaad u qabataan waxaan u qabnaa sidii waayihii waqtiga ahaan jiray u sheegnaa gabadhan waxaa laga yaabaa markaas iyadoo kacsan inay kusoo gasho oo qofkii ama markaas umul ay tahay ama caruurta ay la daaraa dhacayso ama markaasi ama ilmo laga xiray ama ilmo ka maqan yahay problem ba qofkii keenay iskama imaanaya meesha qofkii dhibaatoon baa jirta markaas waxay noqonaysaa inaan ama baxo ama tabaka taxi ama qaatan tareen raaco haddii u dhowahay u tago ee arrintii aan la qaybsado haddii ilmo uu ka xirnaa oo kale aan la raacno oo hadda caruur badan baa hadda dameen lagu soo daayo joogto oo wiil maxamed yare la yiraahdo voice of somali community ee mataqaanaa headka ka ah ila shaqeeya oo aan ku daraa looyara lagu daraa waa la raacaa maxkamada lala tagaa wiilka dameen dameen baa lagu soo daayaa hooyadii imka musaacidaad maxaa dhacay arrintaa maxay keentay arrintu waxay keentay waalidkii hooyo keliya ahayd caruurta koronaysa ilmihii teenage noqday oo ama mataqaanaa si qaldan xilli xun buu socday ama waalidkii aan la maqlayn dhibaatooyin ama iskuulkii baa laga falgareeyay arrimahaasoo dhan markaanu kala shaqeyno hooyadii dabacsanaanta aanu muujino aan u muujino iyadaa marka ay mataqaanaa arrimihii waxaan ka cawin karnaan ka cawinaa wixii kalena aawsa community anago community ahaan u qabanayna hawsheedii aanu galnaa haddaan culimo u raadsanayna culimadaan u doonnaa ma jirtaa mararka qaar labada qof oo qoyska wada leh oo aad dhexgelaysa inay dhibaatooyin qof kamida kaaga timaado alxamdulillah oo qalad ku fahmo kale may weli umay dhicin weli umay dhicin arrintaa waa ka wanaagsanahay alxamdulillah ilaahay baa ku mahadsan weli ma arkin qof bilow aadnay intaan la kulmay labada dhinac ba rag iyo dumarba ma jirto inaan kala kulmay wanaag mooyaane xumaan kale maa kulmay qoyska la tagay oo isku soo noqday oo hadda dib wada jirkooda u mideeya ma jiraa oo adugu sabab u ahayd nacam qoyskanaa way jiraan way jiraan wiil hadda degan halkan degan london ay waran beenka wiilkana u degan yaalana gabadhuna sweden degan tahay baan isku soo celin ilmaha u dhashay hadda meel baa u jooga oo iska bacdi caruur baa u dhalaa taraarka marka aanu ka hadlayno qolkiina ee haweenku isugu yimaadaan iyo ragba conference-ka oo la yiraahdo umahaatul qaar soomaa magaca ka sukow islaaxa qoysaska ma jirtaa waxyaaba kale oo u qabataan community-ga wax kastaa waxyaaba badan aanu qabanaa waxaan samaynaa bisha rabadan taxfiidul qur-aanaan caruurta u diyaar garaynay oo dadkan hadda waxaan waa deganahay soddonka maalmood oo labada bilood oo fasaxa lagu jiro inaan caruurta wixii dibadda aan wixii aadaya dalkii mooyaane wixii gudaha joogaya in labada bilood taxfiidul qur-aan aan u sameyno oo gelinka horena caruurta yarra soo galaan gelinka dambena caruurta waaweyna soo galaan siday mataqaanaa iyo kitaabada in loo bilaabo mataqaanaa gabdhahana loo bilaabo salaadii iyo sidii looga ansixin lahaa asaxa salaada sifatu salaatu nabiyo kitaabka in loo bilaabo arbiciinka loo bilaabo wiilashana macalin bilaabo gabdhahana macalimaad baa joogta u bilaabayso labada bilood oo fasaxa intay dibadda tagnaan lahaayeen programkaas u sameyno hooyada keligeeda weliba aan focus kuna inaan ka qabano caruurta sida ay mataqaanaa haddii aabuhu la joogo aabaha iyo hooyada wada joogan waa ka qabanaynaa weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka qoyska iyo qarniga markana waxaa nagu soo biiray bashiir axmed oo ah isagu wiilka nadiifa yuusuf oo iyadoo ah gabadhii maanta igala qayb qaadanaysay barnaamijka oo aanu soo wada wadna qaybihii hore bashiir waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga
وعليكم السلام. أنا بشير ياويل دليرة أو جامعتي كتيرة إسلام ركانا وحانو كأسومي برنامج كقوس كي قرنجا سو نجلا قيب قات إسلام ركانا عن وحوجوي ديو دليرة يقولي بس ده أي أصام يسو هدي أو دع لبك كلاتجا أما وذا شركة مدام برنامج كنا أو أها مانتي أنا قيمها وذا شركة مركي قوس كأو كلاتجا وذا شرلان أي دعوة يمركي قوس كأو وذا شو كلا أنا دليرة محي سامين كويا لكرتا بشير هرتكو وح عاد فرح سنة هاي شغلة قبل سنين وبرنامجك وبرشدة إيه قويسك عاد عاد حواها وعاونيسا فاملياش وسوم عاد especially هو لنا عاد أكون فرح سنة هاي شغلة قبل سنين قولها كواد محكدر أنت أنا دلني رضا وفاملي ذو ذي أي كلاتكين إيه كوا أي وذي شوغان وكله كو حواي ديفرنس ك متك فاميلي كو ذا جوجاني كو كل تجاه حواي عاد أنا هو أركنا المها إفكت كرينا سا المها وحواي مسكح ذلا مع فيزيكلي حواي دامج وجينا منتلي إيموشنلي حواي المها مكاس صفة عن ديفلوب مكسوك رأي دباتوين جارسا مكاس بدل عن فاميلي شو حي ذا أركها يعني مركو أنا جوينا ذا رك مكاس رجعت كرينا يعني أنا جو حكوا داعي. مركو هرم مفهم الكران ويريها. ها مركو يريها وحوي بلي أنا جو وحوي دبل من دو سكر مسك حد بلي ويريها. هي. هدنا إلمها وحوي سيكل سي ودق معن حتى مفهم كرتيد. إلما جروس كول كم كي أذايا صاحبه يو صفة عن إسلام الشيء كي سكران. بكرز وحوي بلي سيد أو دتك أو لسكو برشدة لسكو أكجوج حتى لسكو ميت معن. الما حتى جرو أو مركو أو لغة كرايو ده ك aggressive كويهن أو قفوا بس كميت معهن وده أقنع يعني ده سكلا ودق معيان كوا حتى جرو أو كوي جم كي معذان ودبعته كان داعي سوالي دينته قال ك إنه وده كلام أنا سكوا ده أويان أو emotional وده نقلان سو والله دبعته وين وين وحمد دبعته اسمه وحلاه ده أنا بشير مركي وذا تركي أولمو وذا توبستي هو يدي أباه أكل التجارة وكل إيد عيسى إيد عيسى صح because هذا لو حواي ف relationship كل معهن هو يدي أباه وحواي relationship كل في علم كير وذا علم كير وحواي قف صغيرة وبلي وباهن وحبوذن إنه كبرت ما مش ها هذا لا طلبان وحواي علم حتى مركو كرايو أسق قفوا مكو أسوي النفطر كيز مكوين عادو أو نلا نبغي نسمه فاميلي سمستو وأنا أفكت كلامي سا سايكولوجيكلي قفكم مكو كرايا سو أرين وين باي أو وح قال مكو قفت أنا تاع أنا مركي وذا تركي وشو وذا تركي وحنك وذا مركي هو يدي أبي سو بتشو قالوا كلا أنا عمق مركز وكلت محو كدري ما مركز وحواي وحال سودي هاي حال جر على سودي هاي مركز وحواي قفوا ب moving forward as good than al hore السود سو على قفك مركز جاء وس جعلك يو health كي وحك وحصلن أبغى إيمان عليه مركز عمق أجيك وحاركي سا سكول كي يو دوكسيجي يوم مالك استوينو هر مالك راي أركس أركسا. أنا مركب مدام أعطى أبو ويل دنيا رأه أنا شام عدنا كتير دنيا رب بدنا شام عدا إلى دكتان. أنا وحب بدنا كوك دنيا رضا أما عرور لمدينة إسكول كصبرته ودن كان. أنا ما حد أشيء جيسا أبياش يهوي ياش أربان إني هدرتان قيسكو ذي كلا دران. والله أنا هان أنا ودنيا رأه مسج كودي بنها فاملياش أو دبعت عم وح كل دعاية ومركز سؤال وحدها إن أوقاتين وإنش لبذينا لما عن وح أو دبعت حجارس وحوالي فافين لسا المها ووح أو إنفستمنت ك وقدم بس إن لفيريا بيكوز هدوتي المها وحوالي قف صغيرة أو هذيك responsibility إلى قاعدة تايم، so والله وحوي إن لك فيريا أو لك دبل كلا أنت على decision اللي قاعدين أو حتى كوا أو الأسلوب هذا جو أو حتى أو دبات يرجع حتى إنه مهم تاي أنت لك اللي تقلها. أنا مركة المهنة الثانية أنا كام عدا أما كلاتك هاي سكول كوكلاتو، أنا المها واحد برشيد كليته. أو لو كلاسك كلان أو كله أنا ما حصل
والله عاد كلا تبدا قوسك ما لو سامي كرا عاد عاد لو سامي كرا ستاتستكس حتى وشيغا عاد ان لهي مو برسنتج ددك او فيل غريلايو ادكيشن او سكول وحاوا ددك بدن كود سينجل بيرنتس كون سو كري بيكوز بدن سينجل بيرنتس كاد عادي اس كون قتي سوسايتي لكن حاوا هويل او بدن انا سو كرينيس عاويتان عاد وبانتاي oo cunuga because cunuga is suffering laakin hadana cunuga waxa way isla markii waxa la siiyay roolka aabaha oo markaas inuu sameeyo wax kasto guriga waxa balaankii waxaas soo walaahay easy mo ah cunuga daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka qoyska ee qarniga oo aan maanta ku soo qaadanay qiimaha wada jirka qoyska Soomaaliyeed barnaamijka waxa idin soo saaray isla markaana idin la socodsiinaysay anigoo ah Cana Maxamed Cabdi waa farsamadii Maxamed GB tan iyo inta aynu barnaamijka la mid ah dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo